بسم الله الرحمن الرحيم وحا عدكي هذا مقشان واللول عرويلو وحا إذن هو فردينا وفادمة جامع جبريل وحا نحفر لنا بيرت هذي إيا قيذيه وحا نيري ماركت قيذة هو إنا نحتقنا وآيه ماركت أقول حشي كيسنا فادمة كسو دوو قول عرويلو وما حسنت هاي آدبان وقفر حسناي قولها عرويلو ودو هاي وانا إبو السلامة يا قول عرويلو ما شاء الله قول عرويلو سان هدايا كوشي قيبا waraysigii hore waa gore ee maaragtay u heelan jeheynta baraarujinta iyo wargelinta umada Soomaalida meel kasta joogan adigu hadda waxaad joogtaa durduri beer baad ka sameysay halkan baad maaragtay timir iyo batiiq iyo wax badan aad ku korisaa horta bar taariikhda nasi horta wax badan baan ilaa 93 baan joogaa Puntland waa Soomaali haddaan intaas joogay oo marna Nairobi isu socday marna halka isu socday oo hay'adda korinaynay adesso muddo 7 sano meel aan 8 sano ka laga joogo gabdhahaygii aan ku soo ururiyo dibadda ka keenay laba gabdhood baa hadda ka shaqeeyay tii horeysay baan ka keenay oo inta u shaqeynaysay tii labaad oo dowladda Mareykanka u shaqeynsana waa ka keenay adigu laba hadda jooga Nairobi aniga marka waa retire okay uma shaqeeyo adesso uma shaqeeyo advisor baan ahay boardkana waan ku jiraa marka waxaan bilaabay wixii aan wax badan baan tabay markaan hay-ad shaqadeed galay oo hay-adda xurmatihid dhaqaalaha aad horta ku ordaysay waqtiga aad ku khasiraysid inaad dhaqaale raadisid oo baryaysid oo waraaqa qoraysid oo ogaanaysid oo shirar ka qaybgalaysid waqtiga kaa lumaya lacag haddeed ka heshid lacagtaas waa jahaysan sax waxa adigu u malaynaysid inaad Soomaali wax tarayso waa adagtaysa ogaanshaha wax iyagu nidaam lagu soo qorsheeyay Yurub iyo Mareykan iyo New York iyo Nairobi ajenda ka yimid baa lagu dhibay xilay inta hay'adada la siiyay inta qabta halka ka qabta magar hadda xaaladu waxay wasi marisaa waba ka sii dareen hadda waxay marisaa inaa ku ilaahan ceel waxa ka dhistaa meel heblo oo laga yaabo inay dhowr ceel ku yaalay oo waxa ka dhistaa dooxada heblaayo yacni marka waxaan ogaaday aidku waqtiga uu inaga lumiyo inaan wax dhaama meenaan samaysano ma tuuri karo weli ma tuuri karo laakiin in dad bakhtiya wax la siiyo ma xuma oo lugahooda isku taagaan laakiin lagama hadhayo dadkiibaa waxaa la siinayaa marna gaajo baqteeya marna waxaa loo keenayaa raashin marka waxay baranayaan say u sugayaan raashin dad kale u keeno ayaana barakaci iyo ka soo noqonaynin marka markaan xisaabay waxaan isidhi wax kale kitaabi oo waddanka wax u taraya waxaan xoogaygii saaray wixii aan hay'adda u sameeyay oo ahay deegaanka deegaankii in dhirteeda loo ammaan geliyo oo dadkii haddaan wax la taraynin xoolahoodii aanay ka barakicin oo iyagoo cayra aanay la odhanin barisa loo qeybiyey harura loo qeybiyey deegaankoodu un caafimaad qabo dadkii waxay ku waxay barteen inay dhuxul wax ku shitaan dhulkuna dhirtiisu ma badna markii horena waxba la bilaabay dhoofin dad badan badan oo dadka dibadda jira ayaa waxay ku soo dhoofeen lacagtii dhuxusha dad badan baa dhuxusha ka soo dabada u dhoofiyey qaar baa dayman ku go'een markay dabada ku geeyeen oo laga iibsan waayey sii cararay xoogaagii dadka lahaa ku sii cararo ku sii dhoofo intayadii isku soo hartay waddankan weliba Puntland waxaan ku dadaalay in wacyigelin badan aan sameyno oo deegaanka ah waan ku najaxnay waxaa jira dooxooyinka waaweyn oo dadku ku nool yahay lagama joojin in dhulkii la dayaco oo
بحل ستوغا لوغشدو اما غاريا بدن او دادكي ياشي رير ميجي اما قناعسي لي هاي دينع والبالو ودو طريقي لعان ودن كيو دن دول كيدو حدا ها طريق لغدكو مركا وحي نقون سامال عيد او كاكعدو او مركا وحيا لحاس وعي قلم مانكا سميني بحوشي لغشي دي شري بسلان ميلا بدن وكيتشوك ستي اما قاد بو غيرا لكن ميلو وعي القلين تاسو كاقابسي سيدا باريغا فوق او كالي رول بدن وصول اح رول كحيبتو ان هادا كون نول هاي ايو قبلتا حا آد او لوغش دا وحي لحشا كبحي واي ودن و قاد كيسا كهلا انو لحش دا رول كان بيو سكو سهرين وايو population كاير رول كا population كو يري هاي اما علاد لوغا كالا عراري اما دادكو اسكبا يري هاي اما مركا حيباها نام دادكو يري هاي وقت يربا لجوغا وقت يغانا هدي روب اوغد يجرو لما باي مادو كالو ميسو قنا بدو ارديا مركا بدا حيبتي دا إلا بورتو هوس دا دلوكا اسكبا ناية اسكبا ناية عدر ما إلا لنس وحي دلوكا سلقا سوريو دم بيسو يمي هالكا كواس ايانو اسبع سنة هادا halkaan irban waxa ka shidan waa ka shidan 6 km hadaan halka ka baxno waa arkaysa saxraaba tagaysa ha waa hubaysan yihiin anaga dhaqaale aan heli jiray ma helo hadaysa waa naga caawin jirta waxyaalaha hadda waxa mooda aniga iyo dhuxule inay isaga kaaya la isaga kaaya baxay adiga dagaalada ka dhaxay aniga oo kaliya dareenkayga saas weeye يعني أن دقال أقول لك أنا رجعت وقحمان لكن جيدها دين دقال كسرت أقول لك جرت علشان جيدها لو ردوا ذكرية ما هي وحرت هذا كوع سمين لبيرو ها واو هذا إن هذا كسرت دين أحب تمان غروف جيت كلا يرا مان غروف كو كلون كنا كل دالو حوله هنا بسم الله جالس بس حيالا بدل الفائدة دو تايبا عاد وبيرا وحان بيرا دمسكا حان بيرا حمركا درت انتي تكتاي هذا كون انا دحفد ان واتمر كون واتمر هلكا ان سو مرينا وا قنبه ها كل كان قنبه كما بخي جيرين هاي وحا كان بخي جيري تمر يو غير لي يرا بهاش بطيخ نواتنا ها كويس بطيخ و كاش كروبس و بطيخة و قرها باميها باميها تمان دادا حيالها سودان بس باسكا وحسودان وحيالا عن مركو هوري ساقا بيرانا إنا نعنو لكن حال كان تمرتان حال كان هو بير تمرين صح تمر وي بحكو يالا إلا تضب بقولو جيل بحكو يالا وبعرن سن أو دالا إيه أما دالي دونا دقصو أما دالابا قاركو نوا و إلا تضم هذا بقول إلا لما بقول و لب أوكي تكلنا و وددك مركا هيكو كلا دوين جيت جيت كا ددك وحبا هي مركا جيت كا لبك ودالو حبا دالا كيش هاي بوضاء هاي والله ما كتيرة لما هسال لسو قوني وحلقو حريا جيت كا كان ددك لو حريا كان ددك لو حريا مركز وي بحرمس بحرس باكو دعي مركا مري كينسا مرافي عم بكينسا هدي ان سالا يلين تمرتا تاي حمانسا اما يرانا مركز تبتي تمرتو اسمي اسمي سالا كتاي دي حمانسا درت قربان دلين قاركا دلانا وح ليتي دلين وح دعيس عمل مركا دول كان ما دام بيهو قراريهين عيدا ملح كبريهي درت سحراقة أي أوقف عن تمرت ودرت وجود فاع بدن مرك حتى جلست قضح لك الجريسة تشقينس سببت القضح بالذي الدفاع حشرات حتى كدفاع أساسة صح وكل مدعي أتكيسن كده وبدني حتى أتكتكتت هذا مال قعن ليلا إنجينير كان فاتح كوكوري هارون مديسي هو ياشي لحياتي
timirta weli waa noosha. Timiriga ka bixi jirta? Haa, way isdhashaa. Awoowyaashii hadday dhinteen, timirta waqtigaas markay geedkaas u dhinto, kii kale ka baxayo kan oo kale ma bedelay. Haa, dhasha ah, halkaa ka laalaa. Dhinaca ka laalaa. Nooc kale noqda. Marka weli kayntii way jirtaa oo dhir ah, laakiin daayeerka iyo cuno waalidiintii sidee sadaqay ka hela. Marka geedkan wuxuu ku fiican yahay, waa adkaysan badan yahay, waa nafaqo badan yahay. Timirta dadku hadday timir haystaan, nafaqo darro kuma dhacdo. Marka dhulkeennuna waa dhul kulul iyada u fiican. Meel kastoo Soomaaliya waa aan buuraha ahayn, dhaadheer ahayn, intaasuna ma badna dhulkeed. Laakiin timirta adduunka aan ku arki jiray, geedaheedu waa geeda dhaadheer, korkaabay ka soo nushaa sida babaayga oo kaleeto. Tani waa geeda gaagaaban. Waxaa wax walba adduunka waa la casriyeeyey. Markii cilmiga agriculture-ka hore u maray, hadda dadku ma taa dhaadheer ma beertaan. Tan gaagaaban baa la beeraa. Taa gaagaaban midhaheeda baa waxaa laga sameynayaa seed badan. Oo geedkaas marka dhowr anwaac bay leeyihiin. Markii hore oo aanan timirta wax badan ka aqoon ama xoog ka aqoon, timirtan aan helaba waan beeri jiray ama waan iibsan jiray ama waa iibsaday dhirtan oo dhan, laakiin hay-adaa keenay. Marka timirtan tayadeedu waa meeldhexaad. Markii aan bartay waxaan adeesaan u sheego dadka beeraha leh u keena timir, iyagaa keenay, marka anaa u dalbay. Marka waxaan keenay timir tayo fiican leh, wixii beertan ka baxsan oo xaggaas ah, timirteeda oo dhan waa hal nooc. Majhuul baa la dhahaa, xabaddeedu waa weyntaa. Qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay, dadku miil bay ka dhigtaan, quraac bay ka dhigtaan. Saddex xabbay rabaan inay qaxwo ku cabaan ama biyo ku cabaan oo ku quraacdaan. Marka taa waa weyn baan beeray oo aad u fiican. Masha Allah. Laakiin haddeertaan mashruuc kaleetan wada oo ah si maaragtay iskutashi ah oo bulshadu si ay iyadu naftirkeeda uga qayb qaadato, hay-adaha looga bixi lahaa, wixii nafsiyan adigu aad qabato waa meesheedii, bal mashruucaa u sharax dadka. Mashruucan ah in la soo yareeyo, in aan qofka reer miyiga uu sugo WFP inay beri sukanto ama haruur. Halkaa waxay nala gaaray hay-adii aan anigu wax ka bilaabay oo maalintii hore aan bilaabayna ahayd in dadkii matalba waqtigii baydhabo iyo dadku majaacada ugu dhimanaya, in dadka la daba qabto. Halkaasay maraysaa maanta, dib bay u noqotay. Dib waxay ugu noqotay dadkiibaa waxay diidan yihiinba inay shaqaystaan, waxay sugayaan WFP in lacag baris u qaybiso iyo haru. Marka aidkiina waa sii yaraanaya. Hadda Muqdisho ayay u guurtay, aidkii badidiisii la geeyey Muqdisho, dowladda go'aamadeeda leh. Dowladda Muqdishona meelo dheer ma aragto hadda siday u badan tahay, ama system may samaysanba ay wax ku qaybiso weli. Insha allahu allaha garansiiye. Marka aidku hadda dhibta uu inoo geysto iyo faa'iidada aynu ka helo, dhibta inoo geystaa badan, waayo isku tashigii baa inaga lumay. Marka hadda waxaan u baahannahay annaga hadda, ama aan deegaanka dhir ku beerno, ama aan la dirro dhuxushan oo bedelo wixii wax lagu karsan lahaa oo aada u hirgalay, oo maanta magaalooyinka ay soo badanayaan shoolad wax ku karsanaya oo soo yaraanayaan waxa dhuxusha isticmaalaya. Waxaana inay dhuxushaas laga guurana musaacadadii dowladda ayaa maqan, aada u maqan, iyo sharcigii iyo policingiiba aada u maqan. Waraa dowlad walba warqad bay qortay eeladay dhuxushu waa mamnuuc. Warqaddu ma iyadaa shaqaynaysa? Warqaddu ma shaqayso. Hirgelinay rabtaa. Marka ilaa haddeerna may helin dowlad hirgelisa, xataa wacyigelin samaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan inagu wacyigelinteenii iyo policingkeedii iyo ilaalinteeda iyo
maxkamad geynteeda waxaas oo dhan inaan helo xoog dhaqaale aan ku sameyno. Xoogga dhaqaale aan ku sameyno sidii maalintii dhoweyd aan u sheegayey, waxaa aniga hadda waxaan ka mid ahay ururo international ah oo aan ma aha wax waaweyn, waxa weeye cod emails oo laysu diro la leeyahay Montesanto baa dadkii sumeeyey oo chemicalskoodii sumeeyeen beeraha lagu buufinayay aan ka dacwoono, shinidii bay laayeen aan ka dacwoono, forestkii halka ahayd baa coconut loo bedelayo hal aan ka dacwoono. Yacni ninka qofka gaashaan buur xaasha caalami ah, laakiin aan xuduud lahayno dhirta meel kasta adduunka ay ku taalla dhib ka jiro dadka ay joogo in la taageero, in la taageero. Marka dadkii dadkii yaryaraayo masaakiinta ah waxaa lagu takaraya wax weeye $1 a month haddii aad siisid wax lacagtaasaa laysu geynayaa, ama lawyer ha loogu qabto, ama activismkii ha lagu wada, dadkuna volunteers saasay ku wadayaan. Marka hadda Montesanto inta ay ka adkaadeen iyago oo waxyaalo ay dhulka ku buufiyeen cudur laga qaaday, ka adkaadeen maxkamaddii xukuntay, oo ninkii cudurka u dhimanayo kansarka ka qaaday loo xukumay oo ururkaasu caawiyey, ayaa waxaa iibsaday mashruucii la wareegay kuwan pharmaceuticalskaas aspirinka iyo sameeyo, kuwaasaa la wareegay lacag badan baan haysanayo, maxkamaddu iska bixi kartaa, looyaro badan baan qabsanaynaa. Marka hadda moota waxaanu lacagta loo ururiyaa waxa weeye hebel hebel oo dhowriyo 30 jir oo saddex ilmo leh oo kansar ka qaado loo xukumay, waa la hafiyey, waa la hafiyey oo looyaraa lagu hafiyey, xoogga looyarada la soo badiyo inta kambanigaasu sameeyey. Marka kambanigiina waxaa la leeyahay dadkiina investmentka ku samaystay ka baxa, investmentkana waa laga baxaa da inta Montesanto ka baxday way badan tihiin, ama kuwa pharmaceuticalka ka baxday dadkii conscienceka lahaa way ka baxayaan, biyada u naxaya. Marka wacyigelin international wey, waxaan rabaa Soomaali gudaheeda inay taa samayso. Waxaan rabaa in meel kasta account loo furo bay-adda deegaanka. $1 a month qofku hadduu ku shubo aid aanu u baahanaynaa ma leh, ma jiro, mana lihi aniga igu soo shuba ma leh. Qof kasta, qof kasta ama urur kasta oo shaqo fiican qaba, ta kuwa iga siliita baa jira oo la yidha kuwa Green Foundation, waxay foundation loo baxay, foundation usually waa lacag bay leedahay, laakiin iyagu waa wiilal yaryar oo aan waxba haysan oo xamar biijka iyo nadiifiya iskuullada iyo caruurta u sheega deegaanka dhirbeerida. Imagine one is in a while baan anigu weli wax siisiyaa $200 iyo u diraa, because they're so poor, laakiin way hadhi la'yihiin. Ururo badan baa saas, niyad wanaagsan hadday jirto waxaa socanaya, waa saas. Marka waxaa loo baahan yahay qoladii samaynaysaba in loo sameeyo oo la siiyo lacag over $1, $5, $10, sidaa rabtid, accountska wax ku shuba oo dadka odhanna waa la cunayaa. Laba awalba koob coffee aad ku cabaysay $5, haddii qof Soomaaliyeed kaa xado akhiru keenaya maxaa kugu jira? Iyagana wax ku baro waxaa tidhahaa caayino hamaagina, waxaa tidhahaa xisaabtii itusa, websiteka soo geliya, sidaa sameeya, sidaa sameeya, saa isugu daraa, saa u kala gooya, saa risiidka, wax ku bar dadka, soo kici oo soo. Hadda waxaa jira tiim aan taageero, laakiin ayagu maaragtay guddi kaleeto ah yar Sweden joogo, Cabdinuur Maxamed la yiraahdo oo hormuud u yahay. Tiimkaas waxay u ololeeyaan in shaqsi walba uu awooda uu 10 geed gato, $5 ay bixiyaan, $50. Mar dambe lagu soo noqon maayo, $50 bixi, 10 geed gado, 9 qof oo saaxiibadaana keen, marka 100 geed bay isku noqonaysaa. Marka waddankii in meel kasta la geeyo, geeska gees meel alla, meeshan si aad maaragtay jiilalka soo socdaa dhir badan loo helo. I hope Ilaahay ha ku guuleeyo, laakiin kolley waa iskutasha cusub oo sanadkan ay bilaabayaan. Sanadka horeeta dhammaadkiisii bay mashruuca dhisidiisa iyo hawshiisa ku howlanaayeen, oon maaragtay wargelin u sameeyo oon dadka u gaarsiiyo. Good.
waxaan jeclahay inaan qolada muqdisho aan la shaqshaqeeyana ku siiyo magacooda dhalinyarada movement baan anigu dhahaa iyagu foundation bay siiyaan I think waa xoogaa وما فينا يجي إن هذا فاندوشن الله بحمد كوس فاندوشن إلى العقل هي بالمود مو من تقول بدشنا وانقرسينا ما مركا متاك إن شاء الله تعالى مركا وحلو بهاي هاي كواسنا إن أكو حرتد أنا قرر أن أقول سوى حرتد أنا أقول هدا وحبا دان ويلال باجرة إلى عليا مانغروف كا إلى عليا جيلة أو شبكة إن الله فرفران يوحى laba wiil oo meel daad mashruuci wuxuu ka dhamaaday bishan wixii ka dhamaaya ilaa lacag la helayo waa dushayda wayna shaqo raadsadaan ama adagu ma shaqaysiin ma kama tagi karo waxaas waayo way lumaysaa waxa weeye 6,000 oo geed oo shawra ah mangrove xeebta mangrove marka mangrove ka dhirta waa dhirta kalluunka iyo ku dhalo oo harsado oo waxa ku nool يعني كرابس وحا عنا حولها جعلوا آدو عنا مركا قيت كي إلا أو كرو هدو كرو وينا دو انتان لأكا هدو قيلوا إنو عنا دب ماله إسكا عنا إساقوا ديغان كالا كروني يو كمدي واقرت ريونا ها عنا لكن هدو إساقوا ير لغو سيدا يو مكرو يو كيت وادي مالي يساسي أولا صباحيا مركا مالها سيني نقع عويان درتا أندري نو dhamaska xamuurka waxa jira dhir badan oo dhamaanaysa loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo in dadku beero laga shaqeeyo sida garaska iyo waliba garasku wacyigelin buu xagga south-ka muqdisho area ugu baahan yahay in la sameeyo in aan la goynin sababtoo ah weli dhuxul kamay dhigana waxay ka gooyaan garaskuna ma badna waxay ka sameeyaan dhirta waxyaalo badan bay ka sameeyaan faraha farshaxanka ah waxay aad uga sameeyaan gambarada iyo sariiraha gambarka ah minjart ayay aad uga sameeyaan marka trade industry bay noqotay xamar ka yimaada oo gaariya badani meel walba u raraan sidii birjikadii la samayn jiray oo dhoobad ahayd bay noqotay marka control bay u baahan tahay wixii in marna geedka la kobciyo marna laga faa'iidaysto marka dhir badan ba garaska u baahan waxa u baahan dhir kale oo marka si marisid ku noqonaysid garoway kala bayr meel la yira togeeda waad arki kartaa dhir waaweyn oo ku taala magacooda bayga maqan oo midho la cuno bay leeyihiin sida timirta camala oo way sii dhammaanayaan kuwaas dhir badan baa sii dhammaanaysa marka in la eego dhirta aan dhir beera qura la odhane sayidaha dhirtaa dhammaanaysa hala kordhiy dhirta xaalufguurka in laga ilaaliyo kuwana la ilaaliyo kuwa la beeriyana kuwii la xaalufiyey la soo celiyo haddaay geedka magaciisa ii sheeg aan meesha ku arkaynay dheen geedkaas aad baan kaga helay waayo magaalooyinko kale uma baahna moogtahay dhir badan oo miro iyo waxaale badankood qaar badan waxay u baahan yihiin hoos meray ku harsadaan deegaanka naga caawiyo $1 a month waxaan idin ka baraynaa sadaqada ugu yar sekadaada aad gelin kartaa $12 sanadka dhan laakiin waxaa u sheegaysaa waxaa lagaa rabaa intera ummada inaad ku xirtido min $1 markaasay malaayiin noqonaysa $1 million oo soomaaliya haddee $1 sanadkii laakiin meel gaar oo aad ugu sheegayso dad meesha halay kugu soo diro miyaa jirta haddii ay dhacdo dadka dhegaysanaya inay maaragtay account qoladii na siisay awarka isiisay habeen hore amal bank account bay noo fureen okay amal bank haddii la akountka deegaanka amal bank bay gelisaa lacagta marka laakiin mid kasta waa nooga furi kartaan
meel kastaa ka furi kartaa adigu kale faadumo jaamac jibriil hadda magacayga ku soo qortaana meel kasta way dhinaysaa ha account baa jirta nambarkeedu ku sii doono oo ku dari doonto ana koran uga darayaa deegaanka ah oo deegaanka ah baa jirta oo baran ah marka taa waa lagu soo diri karaa options badan baa jirta inshaallah mar kasta waa la soo weydiin karaa haday doonaan waxaan siin karaa telefoon ay ku soo shubi karaa haddii telefoon la rabo ana korku uga qoray waxaa soo dhan marka waxaan leenahay hadeertaaneeto ummadana dhageysanaysa dhirta ha loo heeliyo bulshada ha loo heeliyo dhulka ha loo heeliyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsan aad baa umahadsan